لكن ساحب يا الكسود وهذا ورك دور نمي ريديو كلمية وهذا بدأ ما أنت هو وين نوحة كم دا؟ إسكو صباح لو جد عيني يدك يكون انتي قريح يصاب تو أو ما أنت أو كل سنة كهر كده عيها الكاسي أو لجو قبته إسكو إسكو صباح. دورة الصومالية أو شاعسي إن إتجار أطهاي جرجر بن آدم ما إني جاري سو شعب كفلسطين يكوكو دوس مريك غزة. الشباب وشكتي إن يصدون سنة كهر مقدسه مريك أنك كل دجالمين. dadweynaha maamulka koonfur galbeed oo degmada waajid u tagay dirdirgelinta wajiga labaad ee dagaalka dhanka al shabaab madaxweynaha Soomaaliya oo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan u magacaabay inuu noqdo qaybsanihiisa arimaha ciidanka difaaca dadweynaha midowga Yurub oo ku dhawaaqay in 20 milyan oo euro uu ku taageeray miisaaniyadda dawladda ee xalay golaha wasiirada Soomaaliya aan saxiyeen جبت بحية كردنا حسوق يهودا يكود فلسطين وكدع أي عالمك. إيو إزجارسين تقصي أو تبصون غطه لو ما الموت كدي. ميل كيديو. ها إيش أطري إسبتالة مجالة كويلة. سومالي سودانيس. كو. بس. الله أكبر. ورما يقاط بيلان لاميد كو أركاي. أبا متيا ثربتام يسات تبلة. تيا الله إله. هبا الله بين سومالي سودانيس. سومالي سودانيس هوسبيتال. SSH. بريمر وارد وابنج كلا صعدا بس كو هي بيلة شكودي. marka la dhuhur wanaagsan waa ahad taariikhdu waxay ku beegan tahay 29ka bisha 10aad ee October sanadkan waa 2023 warkeena dhuhur waxa soo saaray Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud waxaana wada jir halkaan ugu akhrinaya anigoo Ifraax Ahmed Hussein iyo Isla Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud ee u diyaar garoobay qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan ayna ku bilaawnay saaxib yaal magaalada Muqdisho gaar ahaan isguuska soobe waxa maanta lagu qabtay dad baxayoo markaas amma subax lagu taageeray dadkii ku runtay qarixii soo bilabo oo maanta oo kala sanad kor halkaas ka dhacay dhinaca kale dawladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay gargaar binaadnimo ay gaarsiinayso magaalada Qasa ay ku gudoonsiin shacabka reer Falastiin Cabdullaahi Bootan Xidig ayaa ka warmaya isu subax ballaaran oo ay soo qaban qaabisay dawladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay isgoyska soobeexe ee magaalada Muqdisho kaas oo ay ka soo qayb galeen wasiirro iyo sidoo kale masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya ujeedka dibad baxan ayaa ahaa mid lagu xusayo qarixii sanad ka hor maanta oo kale 29kii October ee sanadii 2022kii ka dhacay isgoyska soobe ee magaalada Muqdisho qarxaas oo ay al-shabaab u adeegsadeen gawaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa ayaa geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac weerarkii 29kii October ayaa noqday kii labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gudaha Soomaaliya al-shabaab ayaana sheegtay weerarkaas isii soo baxan ka dhacay isgoyska soobe ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi isagoo oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka lagu la jiro al-shabaab ilaahay ha u naxariisto ducadana ilaahay ha aqbal qawaarishku waxaad moodaa si gaar ah inay u baaqsanayaan bahda tacliinta 2009kii qarxii koowaad hotel aan naga fogeyn oo halkan ku yaala Shaamow ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintii waxay ku baaqsadeen hotel shamo saddexdi bishii 2019aad 2019kii qarxii koowaad oo noocaas ugu weynaa buu ahaa kadib 2019kii waxay baaqsadeen hargaha iyo saamaha arday turkiga u socotay oo laga qaadayo shahaadooyinkii oo meeshaas ku diiwaangelinaysay 2022 sanadkii hore maanta oo kale iyadana waxay baaqsadeen sidaasi labida wasaaradii iyo waalidiintii iyo arday maxaana la gudboon arsi way arsi sawu arsareena waxaan sheegaynaa wax allaali wixii laga shakiyo ciidanka xooga dalka iyo jihadka socda waa la taageerayaa wax kastoo lagu taageeri karo ciidankeena waa taageereyna qawaarishti way jabeen ceelbur duleedkeeda lagu hayaa maanta halkaana laga qaaday awalna meelahaan ay nala taagnaan jireen haddana ceelbur duleedkeeday joogaan dhammaystirkooda waxay noo annagoo dhan bay noo taallaa
dhinaca kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Farax Cabdi Qadir oo isna dadka la hadlay ayaa sheegay qaraxii soobe in ay ku laayeen arday shahaado u soo doontay wasaaradda waxbarashada dadkeenii lagu maaday iyagoo jidkan iska socdo oo aan cidna la dagaalamaynin oo hooyooyin ay ku jiraan oo aabayaal ay ku jiraan oo ganacsato ay ku jiraan oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen oo masaajidkaas oo beyti Ilaahay ah adagoo ku tukanaya lagu qarxiyay dadkaas inaan xusuusano oo aan u ducayna ayaan maanta halkan isugu imaanay dadka maxaan leenahay Ilaahay uu dambigooda dhaaf magacyadoodii waa kuwa halkaas ku wada qoran markaa jidkan soo maraysaan inaa xusuusataan inay waalidiin ahaayeen inay walaalo ahaayeen inay caruur ahaayeen sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaq darrada ku dilay kuwii gumaaday kuwaas waa kuwa naarta ka shaqeeya wey dad aanan waxba galabsan oo miskiina qofkii dila muxuu noqonayaa eelu naar ayuu noqonayaa annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno ciidankeenna uu la dagaalamo ummaddeenna ay la dagaalanto annagana waxaan ballan qaadaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay inaan caruurta wax barno in lacag la'aan dadka wax lagu baro sidoo kale guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka ee Sodma maxamuud macalin oo isna hadalka jeediyey goobta lagu xusayey dadkii ku dhibaatoobay qaraxii sanad ka hor ka dhacay isgooyska soobe ayaa ka hadlay arrimo ku aadan weerarka Israa'iil ee Gaza guddoomiyaha hay-adda musiibooyinka maxamuud macalin ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay garab taagan yihiin walaalahooda reer Falastiin isla markaana ay u dirayaan gurmad bin aadanimo guddoomiyaha ayaa xusay in Sodma ay diyaar la tahay dhaqaatiir iyo gargaar kale oo la gaarsiiyo magaalada Gaza marka la furo marinka Rafa ee xuduudda Falastiin iyo Masar maanta waxaa idinka muuqata farxad waxaan soo marnay maalin murugo maalin dib badan ay ahayd Ilaahay waa naga keenay maalintii cadawgaani oo meeshaan dhibaatada ku sameeyay xilliga aan anuu imiday waxay ahayd u maleeyma wax badan oo dad ay naga soo horeeyeen waxaan rabaa horta runtiina ummad xilsi ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ciidankaasi runtii maalintii dibka uu dhacay hal sano laga jooga cadawgii magaalada Afeeda joogay waa raacdeeyeen cadawgii waxa uu suurtagali waayay inuu wax qabto inuu dhibaato sameeyo waxaan rabnaa insha Allah ta'ala inaan qaxmaa isqabsano inaan dadaalno annaga waxaan ku tala jirnaa hadii Ilaahay yiraahdo cadawga halkaan ugu gumaada iyo midka Gaza gumaada isku mid waayo cadawga Yahuudda oo dhibaatada ku haya Gaza iyo midka dhibaato halkaan ka sameeyay waa isku mid hay'adda maaraynta masuuliyiinku waxay ku tala gashay hadii la furo marinka Gaza inay qudun doonto gargaar ummadda Soomaalida laga qaaday ummadda Soomaalida waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato idoodinka kaashanaysaahi in la geeyo waxalaala waxaa diyaara dhaqaatiir furantiira waxaa diyaara ummadda Soomaalida waxay iska soo ururisay waxaan diyaar u nahay haddii la furo marka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno oo kaalmo u geyno annagoo idinka shareyno qaraxii sanad ka hor ka dhacay isgoyska soobe ayaa ahaa mid waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay shacabka Soomaaliyeed qaraxas ayaana ahaa mid reebay xasuus lama ilaawaan ah sanad kadib dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kula diriraysa gobollada dalka iyadoo intuu dagaalku socday Al-Shabaab lagu xoreeyay deegaanno iyo degmooyin dhowr ah Al-Shabaab ayaa sheegtay inay 30 sano ka hor Muqdisho ay kula dagaalameen Mareykanka sida warkan uu ku faahfaahinayo Burhan Diini Faarax Muqaal saacad ka badan soconaya oo ururka Al-Shabaab ay ku baahiyeen warbaahintooda ayaa kaga hadleen dagaalkii sanadkii 1993-kii ciidamada Mareykanka ee taageerayaasha Allah uu naxariistay General Maxamed Faarax Ciidid ku dhaxmaray magaalada Muqdisho Muqaalkan Al-Shabaab waxay ku sheeganayaan in iyagu ay qayb weyn ka qaateen ama ay lahaayeen doorka ugu weyn dagaalkii Soomaaliya ka dhacay ee ka dhanka ahaa ciidamada qaramada midoobay ee UNSOM inay magaalada Muqdisho ka geysteen xilligaasi qaraxyo miinooyin loo adeegsaday oo ay u dhigeen gaadiid Mareykanka lahaa ayay sidoo kale ku sheeganayaan muuqaalkan si gaar ahna qaraxyo uga dhacay Madiino agagaarka degada weyn iyo meelo kale oo magaalada Muqdisho ka mid ah dhacdada 3 Oktoobar ee lagu soo riday diyaaradihii Black Hawk ayay sidoo kale sheeganayaan in xubno ka tirsan ururkood iyo hoggaamiyashoodaba ay iyagu ka dambeeyeen sidoo kalena magaalada Muqdisho ay ku gubeen gaadiid ciidamada UNSOM ay lahaayeen muqaalkan ay baahiyeen Al-Shabaab waxaa ka soo muuqday oo lagu wareysanaya hoggaamiyaal ay ka mid yihiin Mahadkaratay Xasan Yaquub Ibrahim Naaleye iyo xubno kale oo ay sheegteen inay ka qayb qaateen dagaalka UNSOM hoggaamiyaha liraada Mahadkaratay ayaa sheeganaya in asaga iyo xubno ka mid ahaa Aadan Xaashi Ciiro ay qaraxyo dhowr ka geysteen wadooyinka magaalada Muqdisho 30 sano ka hor kuwaasoo karan ahaa buu yiri ciidamada Mareykanka ee qaybta ka ah howlgalka UNSOM qaraxii ugu horreeyay ayuu Mahadkaratay sheegay in ciidamada Mareykanka ay kula beegsadeen xaafad ka dambeysa isbitaalka Madiino
maadi xubnaha kale ee muqaalkan lagu wareysanayo ayaa qirinaya in xitaa dagaalkii Muqdisho ka dhacay 30 sano ka hor ay ka qayb qaateen dagaalamayaal ajnabi ah oo ka tirsan ururka Al-Qaeda kuwaas oo sheegeen inuu u soo diray hoggaamiyihii la dilay ururka Al-Qaeda Osama bin Laden dagaalamayaasha ajnabta ah oo tobaneeyo gaaray ayaa hoggaamiyaha Al-Shabaab sheeganaya inay ka barteen sida loo farsameeyo loona dhiga qaraxyada qarkood dagaalamayaasha ajnabta ah muqaal hore looga sii duubay ayaa ku sheeganayaan inay ka qayb qaateen dagaalkii Muqdisho ka dhacay 3 Oktoobar 1993kii marra muqaalkan lagu ma soo hadal qaadin doorkii dagaalkaas uu ku lahaa Ilaahay uu naxariistay General Maxamed Faarax Aydiidi taageerayaashiisa inkastoo ay sheegayaan in mar uu wada hadal la galay Mareykanka si xabada looga joojiyo laakiin waxa ay sheegeen arintaas uu ka biyadeeyay ninkii hoggaaminayay oo magaciisa ay ku sheegeen Cabdullaahi Axmed Sahal Mareykanka ayaa hore dhowr mar u sheegay in dagaalkii Yunus Soomaaliya ka dhacay Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Qaeda inkastoo uusan faahfaahin sida uga qayb qaateen ururka Al-Shabaab ayaa laamisan yahay inay soo afbixeen sanadkii 2006 xilligaas oo ay xoogeysteen maxkamadaha Islaamka hase ahaatee urur la yiraahdo Al-Shabaab waxaa lagu dhawaaqay sanadkii 2009kii laakiin muqaalkan waxay ku sheeganayaan in Soomaaliya waqti hore ay joogeen oo ay qarsoonaayeen iyagoo Al-Qaeda ku xiran dagaalkii Muqdisho ka dhacay sanadkii 1993kii waxaa loo aqoonsan yahay inuu dhexmaray ciidamada qaramada midoobay ee Mareykanka hoggaaminayay iyo taageerayaasha Allah uu naxariistay General Maxamed Faarax Aydiid dagaalkaasna waxa uu sababay dhimashada 18 askari oo Mareykan ah kuwa u dhashay Pakistan iyo boqolal Soomaali ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdi Axmed Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa degmada Waajid ee gobolka Bakool u tagay qorshaha wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab dalka looga saarayo wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne Lafta Gareen ayaa wuxuu safarkiisa ku saleysan yahay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab wajigiisa labaad wasiirka gaashaandhiga talyo ku xigeenka ciidanka xoog dalka labada gole iyo mas'uuliyiin ka socday saraakiil madaxtooyada ayaa ka qayb ahaa wafdiga waxayna halkaas u tageen sidii loo dardargelin lahaa qorshaha wajiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab garoonka diyaaradaha magaalada Waajid wafdiga madaxweynaha waxa uu ku soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada ee maamulka degmada Waajid ee gobolkaas Bakool Koonfur Galbeed waxa ka socda qabanqaabada abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saaray wajigiisa labaad waxaana halkaas ka dhaca dagaalo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada daraawishta Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka oo isku dhinaca liishiid Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxay ku qaadaan fariisimaha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda bay ku leeyihiin deegaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan u magacaabay inuu noqdo u qaybsamihiisa arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha sida warkan uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cali Jeete Ismaan u magacaabay u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaan macwuusleyda Cali Jeete Ismaan ayaa soo noqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaan lagu xasuustaa hoggaaminta gulufkii cuslaa ee dadka gobolka Iran milishada kooxda Al-Shabaab kaga xoreysteen inta badan dhulkii gobolkaasi ay ka joogtay ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Somalia madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhawr mar tagay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasii kula kulmay Cali Jeete Ismaan oo markaasii hoggaaminayay macwuusle aad u tir badan isla markaana u sheegay in loo baahan yahay in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba gobolada kale Cali Jeete Ismaan oo laga qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si weyn ugu soo horjeestay xilka qaadistii uu ku sameeyay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaw Xuseen iyadoona arintaasi ay dhalisay qalalaasi xoogan oo ka dhacay gobolka tan iyo markii laga qaaday xilka Cali Jeete Ismaan iyadoona Cali Jeete uu ku dhawaaqay maamulka madaxbanaanka Hirshabeelle oo loo yaqaan Hiiraan State khilaafkaasi xoogan markuu soo shaacbaxay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tagay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan halkaasina uu kula kulmay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyadoo ugu dambeys heshiis ay soo gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo waxgaradka gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan oo ka mid ah hoggaamiyasha gobolka Hiiraan ayaa si weyn ula dagaalamay milishaadka kooxda Al-Shabaab wuxuuna ka saaray deegaano ee degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi Midowga Yurub wuxuu ku dhawaaqay in 20 milyan oo euro ku taageeray miisaaniyadda dawladda kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay xalay meel mariyeen Salma Xasan Cabdulle ayaa ka warramaysa Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay 89.5 milyan oo euro 20 milyan oo ka mid ah loogu taageero miisaaniyadda dawladda Soomaaliya ee la meel mariyay
midowga Yurub wuxuu iskaashi adag la leeyahay Soomaaliya. Maalgelintani waxaan ugu talagalnay in aan wax kaga qabano dowladda Soomaaliya anagoo neegayna mudnaanta siyaasadeed iyo qataraha ka iman kara, ayay tiri Juutar Bilyaneen, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya. Abshir Cumar Jaamac ayaa ka mahadceliyay taageeradan midowga Yurub, isagoona sheegay in ay tani xoojinayso iskaashiga midowga Yurub iyo Soomaaliya iyo in la sii horumariyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo dadaalada dib u dhisidda dowladnimada. Taageeradan uu ku dhawaaqay midowga Yurub ayaa ku soo beegantay kadib markii xalay golaha wasiirada Soomaaliya ay meelmariyeen ku talgalka miisaaniyadda dowladda ee 2024. Miisaaniyadda dowladda ayaa gaartay $1 million. Dowladdu waxay sheegtay inuu jiro koror ku yimid dhinaca dakhliga gudaha. Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho. Markana hadii aan eegno akhbaaraadka dibadda, qaar ka mid ah wadamada caalamka waxaa ka dhacay dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo xasuuqa Yuhuudda ay ka wado Falastiin. In ka badan 100,000 oo ruux ayaa iskugu soo baxay magaalada Katela oo ka tirsan Hindiya iyo wadooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyaga oo shacabka ay dalbanayaan in la joojiyo xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin. Dhinaca kale, wadamada ay dibadbaxyada ka dhaceen waxaa ka mid ah Yurub, Ameerika iyo Bariga Dhexe, waxaana dibadbaxyadaasi lagu dalbanayaa in la joojiyo xasuuqa Yuhuudda ay ka wado Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Yahuudda ku tilmaamay argagixiso ku duushay Falastiin xilli uu ka hadlayay kumanaan kun oo ka mid ah dad iskugu soo baxay, kuwaasi oo ka soo horjeeda xasuuqa lagu hayo Falastiin. Ugu dambeyntiina waxaa dib u soo noqonaya adeega isgaarsiinta magaalada Gaza ee Falastiin, taas oo markaas go'need saacadihii la soo dhaafay xilli ay weli ay socdaan duqeymaha maamulka Yahuudda ee ka wadaan Gaza. Warbaahinta Al Jazeera ayaa qortay in qayb ahaan ay soo noqdeen adeegyadii isgaarsiinta magaalada go'doonsan ee Gaza, islamarkaana haatan xiriir lala sameyn karo dadka ku nool qaybo ka mid ah magaalada Gaza ee Falastiin. Dhinaca kale, duqeymaha maamulka Yuhuudda ee ka wadaan magaalada Gaza waxaa ku dhintay in ka badan 8,000 oo ruux, iyadoo saacad walba ay sii kordhiso tirada khasaaraha ka dhalanaya duqeymaha diyaaradaha dagaalka maamulka Yuhuudda ee ka wadaan magaalada Gaza. Warkii dhuhur aad kala socoteen idaacadda kulmiyeena waa naga intaa maanta dhegeystayaal.